halkani waa Taar TV daawada ku soo dhawaada warkeenii labaad iyo barnaamijkeenii wax weydiin ogaal ka sheegne. Shan daroodo boqosho oon beledkeenna ahayn, haddaad bowga jeclaato ama aad u bareedho, waxaa kuu basrinaysa reexan waa balanteenna. Labo waa isku baab, waa berriga Afrikaan, saddexna waa bari hoose. Waxaa biiro ku raaca shixnada badankooda beledkao dhan adduunka, hadday taalo badweyn badqabka ugu dhex keenta baradaada dhexdeeda ee reexaan boogu u dooro. Isaguna nin lagu magacaabo Nikadebos Indalala oo ku magacaaba nagaasimaha gobolka waqooyi bari ee Kenya oo ka toodoonayay meel hayjadahayd ayaa dhaar iyo tuxun ku maray in la carcaarin doono cid kasta oo lagu helo inay wax taaratay kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in isku si loo ciqaabi doono qofka Al-Shabaab taageera iyo kii docka yeer u noqda, isla jeerkaasna lagu dabri doono geed quraanja leh. Wuxuu heshiisigani ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in la wada ilaaliyo nabadda dalka Kenya. Wuxuu sheegay kana codsaday dadka xeer u dhalanka iyo kuwa waageniga ahiba inay il dheer u yeeshaan nabad lagu wada lido. Ninkan magaciisa la yidhi Indalala ayaa dadka ugu baaqay sida ay Kenya lama huraan uga tahay nabad lagu wada joogo, isagoo ka toogay dadka ah inay gacan ka siiyaan ciidamada bilayska dalkaasi raadgurista ay ku hayaan Al-Shabaab. Waayahan waxaa Kenya ka dhacayay weeraro ay qaadayso kooxda Al-Shabaab, kaas oo kii ugu dambeeyey uu u dhacay shalay kadib markii kooxdu ka adeegatay goob ku taala Lamu iyadoo dishay laba qof. Dowladda Kenya ayaa aaminsan inay noqotay geedkii gudinta u cawday ee yidhi badh ka midi haddii aanu kugu jirin iga walaaladi goyseen. Waxaa la sheegayaa inay Nairobi qabto in Al-Shabaab taageero ku leedahay gudaha dalka Kenya, taas oo soo duduucday inay maanta u hanjabto dadka lagu tuhmayo inay si dahsoon wax la wadaan Al-Shabaab. Iyaguna dad qamaamaya ayaa cirbaha calaashaday, eedna daba qaaday oo welibana u hanjabay xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo dhowr caana maal ka hor ka hadlay riig biyood laga faarfaarayo ceelka Caynaba. Xildhibaanka ayaa sheegay in tiyo Hargeysa haraadan tahay, misena ay ceeb iyo nacdiirta in Caynaba iyo Bariba biyo loo soo saaro. Wuxuu sheegay in wasiirka biyaha Soomaalida Cali Mareexan uu deegaamadiisa ceelal ka qodayo halkii ay ahayd inuu Hargeysa oo magaalo madaxda dalka ah biyo u soo saaro, maadaama oo ay ooman tahay muddo dheer, gaar ahaana deegaamada gacanta keliya lagu maydho ee uu ka soo jeedo xildhibaankani. Wuxuu intaa ku daray inay eex tahay Hargeysa oo la dhaafiyo biyaha Caynaba loo qodayo. Wuxuu sheegay inuu taa ka xun yahay maadaama uu sito sidoo kalena uu huwan yahay xasaanadda beeshiisa iyo dadka soo doortay oo uu hadalkan ku metelo, taasoo laga yaabo inay kaba cadhoodeen. Hadalkaasi markuu ka soo jeedhay xildhibaan Guruuje waxaa dhagaha goostay oo shabariga burco, gaar ahaan qolyaha isticmaala baraha bulshada ee wararka laga dhuugaalo, waxayna ku sifeeyeen inuu dhawaaqa xildhibaanka Guruuje uu yahay dhidan kodkiciyey. Waxay dadkani ku dhaliileen xildhibaan Guruuje inuu wixii lasoo qaadaba la doonayo koonfurta iyo bariga Hargeysa, balse aanu ka naxayn dadka kale ee haraadan sidoo kalena abaaruhu xilligan haystaan. Arrintaasi waxay soo waldaamisay in mudaha uu mar labaad isla soo jacfeeriyo raaligelin u ekayd kawadiwaah oo afgobaadsi iyo weliba golalka ka ahayd. Riiga soo fakaday ee bari u soo fakaday ayuu ka xumaada. Markaa waanu isfahanay weyi, Soomaaliland maaha mashaariciheedu maaha mid riigagaasi waxa laala wixii mashaariic ee yaniga Soomaaliland ay wada lahayd. Waxaan ogaanay inay barbar ka rabto aad galbeed ku haysato ku qarsan jirtay. Marka isguruujo isfahanay inagu gowdhe Soomaaliland waa la wada leeyahay. Hargeysa iyo yacayna mar waa isku mid, Sool iyo Sanaag iyo Murad Jeexna waa isku mid, dalku waa isku wada mid. Ah, bulshada gobolka Saraar waxaan rabaa inaan raayigeyga ka dhiibto kelmaddii xildhibaan Guruuje ka yidhi Hargeysa ee ahayd Caynaba waxa uu eeg Caynaba ceel uma baahna. Waxa weeye xildhibaan waxaan ku leenahay marka ugu horeysa xildhibaan qaran baa tahay, qarankaad u dhaaratay, bulshadaad u dhaaratay baanu ka midnahay. Imara waxaa isleeyahay berigii dhaweyda golaha wakiilada la dooranayay wax kugu yar qalloocdeen, waxaana madmadow ku jira berigii dhaweyda Caynaba biida loo dalacsiinayay inaad ka codaysay iyo inaad u codaysay. Waxaan se ku leeyahay waxay ku kala caddaatay inaad Caynaba biyihii u diiday xildhibaan Guruuje. Waxaan leeyahay xildhibaan kulli xildhibaanada gobolka soo waxaan leeyahay waxba Guruuje u jawaabina, nin iska hadlay iska hadlay Guruuje waa loo han weynaa Guruuje arrinta xaal ka bixinaada arrinta xaal ka bixin weyna magac labaad ahay xagga biyaha kuwa ugu doonsan Caynaba waad u doontaa wasiirkana xaal sii kuwana waa loo soo saaray Riigo waa loo soo saaraya waa lagu maqan yahay way kala hoysta gabaa ka horeysa maalin boqol la qarnayn ayaa wax la siinaya kuwana waxaan leeyahay haddii oo ma yihiin ilaa yar xof fudeyo waxa weeye xildhibaan Guruuje markii hore anigu waxaan ku moodanay xildhibaan reer bari, xildhibaan reer bari markaan ku moodanay ismaana lahayn xildhibaan bari ka soo baxay waxa weeye wax bari la geeyay ayuu ka hadlayaa. Waxa weeye hadalka shalay ka soo yeeray xildhibaan Guruuje, runtii waxaan leeyahay xildhibaan dee bulshada Soomaaliland oo dhan baad u dhaaratay, macnaha xildhibaan loo kala madahay in ummadda Soomaaliland oo dhan baad ka dhaxaysay
shalayna runtii waxaan aragnaa hadal runtii ayaan darro ah inaad ka hadasho aynaba oo 30 sano biilaad intii Soomaaliland ba jirtay oo runtii ah magaalaha Halbowle waa Soomaaliland bartamaha Soomaaliland ku dhacday markaa maanka Soomaaliland leegayo inaad tiraado waxa weeye maxaa eel biya loogu yiruntii waa ayaan darro ee deegaanka sheegaysay waxa weeye kala waad lahayd biilaan iyo abaar iyo waxba ka jira ee dalka oo dhan xaalada abaareed way ka taagantay laakiin waa loo si kala baahi badan yahay aynaba na baahi weyn bay u qabtay magaalooyin badan iyo deegaan badan ba waxa weeye ku xeeran oo runtii baahida u qabay biya erutu waxaan u mahadnaqay madaxweynaha oo balanqaadadu fuliyay ay ku jirtay inuu ceel biyo ka hirgeliyay magaalada Aynaba xildhibaan iyo 2 iyo 3 mid ay wax yeelay Soomaa hadalkiisa waa nin balcad ka jeeshay gudaha Soomaaliland waa nin xildhibaan golaha baarlamaan soo noqday ku soo shaqeeyay oo looga waxtarkiisa balcad ka jiro waxna ma kala sheegto sida uu xildhibaanku u hadlayo uma shaqeeyo bar iyo galbeed wuxuu yahay wasiir qaran siyaasadda iyo adeeb ku rooyay baahiyadka madaxweynaha ku shaqeeya Soomaaliland waa deemarku u dhaarinayay halka waxa ka cadayn loo dhaarinayay dalka iyo dadka baynu waxan ku wadaa een uu daacad u noqdo soo aynaba de waa bartanka Soomaaliland oo aynaba de maanta ma aha meel een waxan ku wadaa leeyahay maxaad u geysan biya een xilibaanka waa ku taageerayna golaha ka dhaxqaylinayay laakiin hadu maanta aynaba een u soo dhigtay riigeeda de waa nasiib darro aad weyn intaaba biya raad inoo wadaay halka uu degay ayuu sheegay deegaan halka soo jeedana waa bariga Hargeysa booyaduhu waxay ugu keenaan in ka yar 5 km ay biyo ugu keenaan isagu magaalada Caynaba oo ku hadlay biyo waxay uga yimaadaan 120 km oo buur ay ka doorato Caynaba waxay kamid tahay xilibanka waxa loo moogyahay in Caynaba kamid tahay Jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana ay ku nool yihiin bulshada halka uu sheegayo bulshada lamidii in halkan ku nool yihiin dhinaca kale ceelka burco iyadoo abaaro iyo biyo la'aan baahsan laga soo sheegayo deegaamo badan oo hoos yimaada gobolka Togdheer misana waxaa maanta la arkayay iyada oo mas-uuliyiinta xisbiga wadani uu xaalkoodu noqday cudurka ka gala fardaha hadii lagu gubo dame dawada lama gaarayee dhowaan maray gudoomiyaha xisbigaas iyo murashaxa madaxweynaha xisbiga wadani gaarin ceelka burco waxay dadka u sheegeen in gobolka Togdheer uu midoobay oo hal yahay hadoo maanta ayaa la arkayay xirsiga Cabdiraxmaan Ciiro oo waxoogay shilimaha ugu yaboohay garoon labaad oo laga dhisaayo magaalada Burco gaar ahaan galbeedka magaaladaasi si looga guuro xagidii ciyaalku ku bardoodami jireen ee Al-Amsay Stadium malaha tani maaha kala qaybin ah waa midnimo sidan u taalay waxay sheegeen inay ku yuubeen caanteyna dhan 10,000 oo waraaqaha Mareykanka hadaba waxa uu dhignaa qoraal lagu soo gasangeeray boga xisbiga wadani ku leeyahay baraha bulshada sidan murashaxa madaxweynaha xisbiga wadani mudane Cabdiraxmaan Ciiro iyo gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa lacag dhan $10,000 waxay gudoonsiiyay dhalinyarada gacanta ku haysa dhismaha garoonka labaad ee magaalada Burco murashaxa iyo gudoomiyaha ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhamaystirka garoonka oo ay wadaan dhalinyaro isxilqaantay si kastaba ha ahaatee dadka ayaa isla dhex maraya inaanay xilligan ahayn lana joogin ciyaar iyo kubad balse loo baahnaa in abaaraha wax lagaga qabto ilaa salaad walba waqtigeeda ayaa la tukadaaye ugu dambeyntii daawade wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Ciise Kaydo uu xog waramay maanta golaha wakiilada Soomaaliland oo hortooda istaagay si ay u xalaaleeyaan ayaa sheegay in aqoonsiga Hargeysa uu jeel qabto aanu iska imaan doonin ilaa la soo xidhxito carreeda wuxuu sheegay in dowlad kasta markaad kala hadasho na aqoonsada aad ka sugeyso haa iyo maya midoon wuxuu sheegay in si aanay labada kelmadood uga soo yeerin hadda meesha danta iyo mucuurtadu inaga gashay aanu ku beddelay arrin kale oo taa ka duwan wuxuu sheegay dhaqtar Ciise Kaydo inay ka durraantaan dalalka dibadda kaalaya oo Soomaaliland soo arka meesha ay ku taalo intaydana aqoonsan ama ictiraafna taaran wuxuu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ay u taagan tahay ilaalinta danaha qaranka ee dibadda aqoonsi raadinta iyo waliba in saylad loo helo khayraadka diinta ee caagaga Soomaaliland wasiirka maalintii shalay ka maqnaa madashii lagu kala haadinayo xubnaha magacaaban ee uu ka midka yahay ayaa maanta iska hormadeeyay waabta golahaasi wuxuuna uga waramay wuxuu qabtay waxa uu qorsheysan iyo waxa aanu qaban wuxuu sheegay in socdaalo iyo safaradan ugu jira oo uu ku gaalaa bixiye dalka Mareykanka ay soo dejisay in xukuumadda ina Biden ay si dhow ugu hayso soo dhaweeyso sida ay qoobka u soo gelin lahaayeen Soomaaliland wuxuu sheegay in Washington ay ka heshay oo aad ugu baahi qabto inay aragto bogcada muhiimadda leh ee geeska Afrika kaga taalo Soomaaliland wuxuu sheegay in waftiyo ka socda aqalka Kongareeska loo yaqaano ee Mareykanku ay ku yimaadeen Hargeysa kuwaasoo la guriyo noqday waxa ay indhahooda ku arkeen wasiirka oo hadalka gobolka ka cadeynaya wuxuu sheegay in wafti miisaan leh oo burka u tuurayo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ay isu xulubi doonaan Mareykanka marka la gaaro bisha Maaraj oo inaga xigto laba kalgeel mar wax laga weydiiyay meesha ay ku ahaayeen wixii lagu sheegi jiray wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya wuxuu kaga jawaabay inaanu garanayn cidda ay Hargeysa la xajoon doonto
ما تشوب اللامبا ما بود اللامبا مسوا قفر علوس تكينيا وحين تاكو دراي إناني مقدشة دولة دي كاشرين أمين تان إسلا جير كاسنا أنا وحبا ديقين وحنا كعانو بين دمبابا وضا هذا الكي هورا ودحمر يحمر يهر جيسا أو شاقين يكو دنبيين بيع عدان شي إيهال بعاد لغو لساي قنتي يا قبا قبا دي وحو دكتر عيسا كايد إيه بكا توغي إني لهاي دادك سوماليات بقو دبر عدي سوماريوه أو إيه شيان إن وحويين ورر كلا دنبيا أو إن رمسي كي يمد سفر هذي أنا كتكنا مرايكنكا iyo safarada ay delegates ka lagu yimaadeen marka saas darteed waxa dawladda Mareykanka ay aad ugu furantahay in aadna ugu tahay interested bogaadan ku naala adduunka iyo halkan aad mid ka naalo marka guul ayaan filayaa waqtigeedana safarkaas uu noqdo hadii la ilaahdo goor ma yaa qaban qaabisiin madaxweynuhu Mareykanka safarka qaban qaabadii waxay u dhawdahay bisha March in madaxweynuhu uu ku tago dalka Mareykanka wada hadalladii Soomaaliya iyo Soomaaliland u dhixiyeen marka wasaaradda timi may mir dhalin halkeeyay ku dambeeyeen ayaa la socon karaa wada hadalladaas والله وده هذا الله سوماليا يو سوماليلاند نصيب دره توح سوماليا لين هذا ما بشرت هذا وحويا فرجمنتد بالي لا وح فرجمنت دولة فرجمنت ده مركا وح نسويدين يا مشوب لاند باي سوماليا الله هذا دونتا ما بود لاند باي الله هذا دونتا ما أميسون باي الله هذا دونتا وحي هراء هراء الله وح لين وح مراد لين بشرتو يمكن وح دولة دو كتير مش راس الله قصي الله يا قانا بشرتو مركا وح وده هذا الله أو أرشيسن بشرتو إلى هنا وح نبريا إن بقول بعض سومريو أو أي هشيان لكن وقتك ما تشوف وح ناقر شيء لازم تشوفه وحي ورا اللقب ثينا وح كسر سجل أنت أي ور يريد أبو حنو قدر نموجن وحويدين وقال كش يجنا ومحمد هذا ندير تاني يقول أنت دم بق نبت قال يو ينول يقول أنت ساعة صوب بحياة ذلك السيرة سيجدي النبي سدك كينا يا سيرها نقضاء سحر كي بحشي لو سرك سعب لو تماس عن سعى نقضاء ولا دبس عضاء مسفينا ده waa saban noqday sida sagalka roob ama geedo saro ama sabar ragudan socdan lagu ordeey dadku daba socda baloga u sirto masafiinada afarta bayna jehoosayn cadiyo mid madaw dalka wada maro bal safiina eeg sirta waad heliye shirkada duduucista dirista iyo waliba soo dejinta shaxnada agabka ama adeega looga jeel qabo socda iyo sabada aad joogtay safiina ayaa lagaga yeelgeeyay dhukaaga hooyo maxaa diri maxaa la degi maxaa si dalban oo dahaaran dabo la saaran أفرت بين شو عريضك وحكاك صورة إذا شحنا دا سفينة كارغو غور كستا إيو غوب كستا سفينة كارغو